وزير عدالة جمهورية الصومال لا مودني عبد القني محمد عاطي وحي صوغر مقال الله سعر ضي حرمته قبل كسول وحانو داه فريي استما كانوا كرمري برنامج كم محب وصلاة فرم الحوين هاجا وزير عدالة جمهورية الصومال وحو بوغد تشيل كوين مقال الله سعر ضي وحنا لك سوق ورينا كهلي تليها تشيلكا نحي مقال الله سعر ضي ايو برصاب قبل كسول وحنا كور بحين وتدا صعودك وزير كاي برنامج كروح وحبارسي هاي محمد عاطي فريد ونلا داه فريد ونا برنامج كلاف محبوس لاف مدحوين هاجا ان او مدى ادو فربدن نوس عنا يي الى شريط الى لبيت وانكي بشا ان برنامج كاسو انو اد ياد او مهد علينا انو اد بانو بو مهد سيه وسيركو ومركي لبادو هالك نوغو يمادو ان مدى نوسير كل ومركي لباد اعتي مادو قوالكا مدى صدح بلود قدو هودة een haddana waxa filan aan wali waxaan ka rajaynaa waa shaqo qaran een kulli sida lagu sheegay waa nabadgelyo gobolka guud ahaan waa roobay hay dalku dadku waa nabaysayeen bishii barkeysan dareemada baa lagu jiraa madaxweynaha wasiir waxaan ku leenahay ku soo dhow magaalada Las Aanood horta waxaan u mahad celinayna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland afurkii uu afuri lahaa isagu maxabiistii u xidnayd dalka Soomaaliland oo dhana ku xusuustay inuu afuriyo aad baan ugu mahadcelinaynaa wasiirka halka uu soo maray inuu maxabiistu siday u nooshahay iyo dadkii uu masuulka ka ahaa siday u nool yihiin soo eegana aad baan ugu mahadcelinaynaa dhinaca kale wasiirka biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Saleeban Yusuf Ali Kore ayaa ka hadlay barnaamijkan maxbuus laaf madaxweynaha isoo dhinaca kala fariin u diray dadka rabshadaha ka wada gobolka Sool iyo waliba maamulka Garoowe ee sharaf bay noo tahay inaan maxabiista oo madaxweynuhu u magac ku maamusay inay la afuraan isha Ramadaan oo hantida iyo cuntada halkan taala iyo kuwa xoolaha oo la qalayba aad arki doontaan oo u socon doonta maxabiista uu nadaah furayo wasiirka wasaaradda cadaaladu aad iyo aad baan ugu diirsanay runtii inay maxabiistu helaan afran oo aan kala ah oo ka basareysata dadka caadiga ah waxa jira fidno dadkan lala dhex wareegayo fidnadaasi dadkani waa dad degan waa gobol horumaray fidnadii aad ogeydeen ee gobolkan dib ugu dhici jirtay ee dhibta loogu hayn jiray yaa la rabaa in mar labaad soo celiyo uu ka soo kabtay gobolkan dhibtii hadday laamiya tahay hadday dhaqtarro tahay hadday iskuulo tahay hadday biyihii oo aanu hadda bilaabayna tahay hadday tahay ganacsigii hadday tahay sida laamigu magaalada Las Aanood dhan kasta uga baxay iyo hadday tahay amnigii magaalada xanaadii aad uga xumay rag mas-uuliyiina oo ka tirsan maamulka Puntland in ay intay is soo taagaa yiraahdo hebel baan u dil toogasho ku xukuna iyo hebel baan u dilaynaa annagu waxba dilimayna cid aanu dilaynaa iyo cid aanu toogasho ku xukumaynaa ma jirto kii halkaa jooga ee ka soo jeeda deegaankani waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan waa nin deegaanka uu shaqo tagay sida Sacuudiga loogu shaqo tago marka uu shandada soo qaatana waanu soo dhaweynaynaa ugu dambeyntii wasiirka cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiqani Maxamuud Cateeye ayaa waxa uu ka hadlay barnaamijkan maxbuus laafur madaxweynahaaga marka ugu horreysa waxaan soconnay barnaamijka la magacaabay maxbuus laafur madaxweynahaaga oon gobolkii Sool caasimada ee jeelkii dhexe ee Las Aanood u joogno barnaamijku 12kii cisho hore si wanaagsan buu socday daraad ugu dambeysayna awr baabe qasheen baan maqalnay si quruxoon buu socdaa Sool alxamdulillaah gobolka siisa guudna dowaad arkay oo dadkii karamka u ahaa ehelkana u ahaa sida qurux badan ugu soo noqday gobol aad u nabdoon weeyaan waxa weeyaan tan guud ee xildhibaanada iyo wasiirada dhameeyay tan kalena waxaan leeyahay Soomaaliland la sheegay idinkale reer Soolo waxa weeyaan daraawishtii idinkayda ka dhasheen cidida kale ma jirtaan leeyahay waxa weeyaan Soomaaliland miseela in la looyacdo heela Las Aanood idinka u aaba marka inaad u garataan baan idin rajaynaynaa mid kasto meel kasto joogo kuwa dibadana wax weeye khayr ay wadaan ma jiraan cidii doonaan lahaadaane dadku ma isku diraan waa shaadiinta ummada loo diray marka wax leenahay iyagana ilaa shaydaanka uga naga hayo aad baa u mahadsantiin dhamaan
برامج كان محبوس لافر مدحونها وحوص عضونا بشبرا كيسان رمضان وحنقص عضونا دمامبا حبسية ضلكة بريد الصومالي لان مصطفى محمد نور ديري برخ عمر احمد يسلمها بالله بدور بين تقرنك بريد الصومالي لان مجال الله صعانوط